adduunka dawlad kasta meel dowlad meel roogta dawlad muslim igaal walba haato nidaam sharci dastuur iska kumaas may kumada gudoonka baarlamaanka madaxweynaha iyo gudoomiyaha maxkamada sare hay'ado iyo aan ku wiin ilaahay wiin gudoomiyihii maxkamada koonfur galbeed oo gudoomiyihii maxkamada sare koonfur galbeed guud sheek fanaax dhibaatada la ka abuuri iyo boorbaleenkii la geliyay abnahumadii la ka abuuri cidgeen kuma qarsana ma jarto maysiin sheegaraa xafiiskii shee ciidan la ka deediyay haddii xafiiskii aan dhawaad mayl areehin bartan kalku toogdo la arri dadkii teegnay markhaatima doonta dharaaran hal dilooy ya la arri ay arag islaam ii gaalay lan gudoomiye dambiilan hayne maxkamada sare ah daawbu ku timay la ka daawiyay lankii liin rooray la ka dacwooday hal dilooy la leeyay koonfur galbeed kor hor maaragnaan qodobkaas uu soo obsa daraada TTA mulib liin xajoobay si uu ka baha waayay yaa mayl erey haddana macnaha wal af duubay dhibaatadaas la isuubay ma erey korto la erey dadaada ugu badan madaxtooyada liinka saadi sidii gudaantii may qaaday erey waan hoose qaaday erey uu soo obsadaa waliba dhumaleysha ka bahay baxsado muqdisho saadi uu soo xilsheeyna baarlamaanka laayna ku qaado koru gii horeyna baarlamaanka laayna ansaxay.